حبين تأوتر تامي سامع حبين سبيسيفيك هو جبدها هي حبين سبيسيفيك هو ده كبايع جارك قوي. شن داس عمر كي ديجان كي إسكسو دورتان حدنا تسالة دقمدي هتاك كمان تاع أفر ديجان أفر تديجان ومن شن حبنا الله تنكاس حبنا الله وحيد دورن زونان بور كدقمدي أو كمان شن حبنات. كدي بعدنا دقموين كا قبل كي هدوك كمان يا سيد دقمو أما طبعا أما دوري طبعا دقمو بورکا و میشن تیسکوت های حیدران دانان بورکا گوبلکا حدنا گوبل دویسکوت های حیدران دانان بورکا استیت که بورکا استیت که آو میشن تحمل دویسکوی مادو شن تستیت ی گوبلکا بنادر لحظه سویسکوت های حیدران دانان بورکا سر گل ها نلیارد قرن کس مارید آو که کوون مرولی با و عمستیا شن تحمل دویش گودومیه که حیان حبین تا حقای گود حبین گارو اگبلا iyo dadka baaya gaarka qaba waxaan markala markii in sheeyo markaan dhahno gabdhaha baaya gaarka xubintaas gaar waa markii la dhamaahanay waxay u furan hadana inay u tartamaan xubnaha kale tusaale gudoomiye xigeen ogay guud labada xubnood lama taabtaan waay meel u taala hadana waxa u furan inay u tartamaan gudoomiye waa u tartami karta gabadha waa meel ka sadeynta deegaan gudoomiye degmo gudoomiye gobol قدومي قلها قرنك أنت وأوترتم كرتا قدومي استد وأوترتم كرتا هذه ساسو كردت كبايا جار كقبل ويلي جبر أيقون ساسو كر وأوترتم دونا دور شعوري حلال واي سوى كل إن شاء الله عرجينا وحنا سمينا حد كعنت لو هاي وزارة كعنت كويس حبرع اللي هو معمول لها أما يكون الشقين لها هين وزارة مركي ساس لو سمي حاليا وحوجا haddii inta la iska sameeyo hadda ma doorasho wala sameeyo kara inta la soo fixid gareen habraac aan loo sameeyin hadhu waxa la yaa wareer badan in qaabka shaqada yani waa la doortay inta ka dhacday hadhu wada shaqeynta inay xumaato wasiiradi ee state ka wasaaradi federaalka iyo hadhu wada shaqeynta marka waxaan rabnaa si qurux badan ay ku wada shaqeynayaan dhalinyarada iyo wasaarada mar walba waxaan rabnaa dhalinyaradu inay ayagu maamulkooda iyo hawlooda iyo shuguuda soo xalistaan kadib wasaaradu ay ka far u noqotay u qareemito mar walba xamasti ah wada shaqeyn in la ismaax di wada shaqeyn aanan imaanin ee masuur galeeso waxyaalaha ama ajendayaasha horyaala wasaaradaha ma fuuli karaan hadaynan dhalinyaradu la shaqeynin marka la wadaa kayo maad celina waqtigiina qaaliga su'aasha saxan u maleena si aan waadax u maleena wala faham hadda marka ninka ku fikirayo ee golaha dhalinyarada qaranka si madow ama si yaro luuq hoose in la isku qoraayo meesha ay ka jirtaa diyaar garowgeeda gal wa ma santiin kasoo qayb galkiina insha Allah waxaan ku wareejinaa nasrkiin noo sii dhameystirto programka inta ka dhiman cabdullaahi ilaah